السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي إذا قالي قصود دوادا اسكو صور نقد وناك سما ولا شي نحبي جانر كاد داوني سما حبي لايف ستايل ما شاء الله تبارك الله ما انت ايو ما حاسمين ونا الصبح ذي اكسو بلاوي مركا عبار لجوغ حوغا لددكو دي كدب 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 ما شاء الله انسوك اي ما حاسمين استي مشاريو ادب كساري بسم الله اول شيء قوة جر مشاري ذا اسكو في عن تمام الصبح ذي بكير بكير كوين لسك عبا مشاري ذا انتي اسكو دردر كواي يا ميكس مشاري واي واحد بل اسكو داري واقصي واوجيه دي مركاس واقصي بيه يا اي كركري دكسي يا اماضي واكوشوا دا مشاري ذا صوتورنا ان شاء الله وانا لسا عندو انتين وحيا واكا لو كسي دم بي مشاري ذا وارك دو انتين فيديو غان فر حديث وحن بارسانيا هاي ما شاء الله تبارك الله ادو حيث يقول فيديو غان انا بعادي ما اذك ارك دو انت إلا قادة إذن دو قادة يا نوكرين أيوة إذا كان دين كارك دونتي ما شاء الله تبارك الله أصحابي سوري دو هذا قبوب مياه نيروب يعني أنت قبوب كبسة كبسة كان قبوب ملدي كرب سبحان الله هرقب هرقب والله هرقب هتوي ودع الحمد لله إلى المال إلى اليوم المال هوست لك أسوق قلا إلى أنه ديست لكني هرقب ما أعود بالله إلى دم بدافع نوريكو لو جدي هذا مشاريع ذي نوعنا بد بدي أصبيران كدرايا كدي بسكران كدرايا وأرك دونتي إن شاء الله بالله كريم مشاريع ذا إن بعد ما كال أرك واي يا أسكتو قوي الما هتاوي هردا يا مركان كرينا يا أنت إيه سوك أنا كري يا تتح ساعة عمل إيه الصبح دي ما شاء الله مرك صلاة رزقك حوجا بستار لهوست اللي قال كدي وسوك أي مشاريع ذا كري كدي dardhaqow aan sii bilaabo insha allah arki doontiin waa kana mashaariidan hadda oo redi diyaar waaye saane kusoo baxday yaa maasha allah maasha allah quruxdeeda lagama sheekeyn karo macaankeeda lagama sheekeyn karo inaba caadi ma baaqul yari saa soo qabsaday intay kula shahay yaa ilmaa hurdo anaa isku qabanaya awal shay maamada iyada isku roonaata isdhiina yaa maxaa la dhahay guriga hooyada hadday seexata bis waa la dhahay ilmihi yaa u kacaya marka maamada awal shay idaas wax soo kacay ilmihi way hurdooyo hadday soo kacay iyagana waa la siin doonaa insha allah bikirkii baaquliga yariska soo qaatay oo ku shubtay xoogaa marka ii qabowday caana soo baxsanaya bruseda ku darsanaa insha allah bidlahi kariim saxaabe mashaariido aaday u fiicantahay dadaab wallaahi horta galabta kasta anaga galabtii maba karsan saraaxa anaga subaxdii camal marmar karsanaa marmarna canjeero iyo macsir kuleela ilmaha siiya subaxdii male waxaa siiya subaxa walaade ahaaga waxaa la iska siiya markaan hadalkaas ku kay darsameey mashaariideeda markaan cabo aan dhameysto maxaan sameynaa mashiintii aan tagaya qasaaladii kor istaaga asxaabaysa ujeedin dharka iskuulka soo diyaarsaday meeshaan keligeeya ismaamulooy ma fahanteen telefoonka meel saarana shaambadii aan sameystay waatana qasaalada dhoc ku siinayaa maasha allah ugu roonaaday masdhahdeen aga fiican oo ku shubay because dharka iskuulka shampooyinkaana ku dhaqdaani iyo dhar jilbaabadeeda saakiyaasheeda maasha allah tabaarakallah dharka iskuulka walaa ilmeyga sanadkii waxaa u soo talan laba laba joog saddexdood ayagoo nuur ay leh haddana ka gaabana ama sanadka dambe la gaara midka loo soo talaa because dharka hadaa saabuun iyo ooma aa ku dhaqdid wuu bahdelmaya wuu cadaanaya dharkan asoo nuuraya sidiis ale dhammaana jeebka waa baaray meel walba marmar wallaahi intaa hilmaamtida tiisha jeebka geliyaana ilmaha ilaahna wadasa gabdhowaa tiishka jeebka adoo baarno jeebkiisa meelaha fiirin haddaa dhexge dharka dhan aa kaa halaaba ciila ku qabanaa ku dhahay dharka dhan aa ku dadaalaysa cad adoo kaa noqonaa marka dhowr mara saas iga noqda hilmaame hadda waa akhliyeystay maasha allah jeebkiisa dhanaa baara waa hurgufaaya waa ku ridaaya saa ujeedin madaxan tabeebaa ku xirtoogaa madaxanuun waxaada dareemaa qaboobna wuu jiraa waa ujeedin shukumaankayga weynkaa ku dhex jiraa alxamdulilah subaxda subax wanaagsan ilaah nooga dhigo hadda oredi markaan qaday kabacdi aan soo gelnaa fiidiyogan subaxdii horaana bilaabay dharkii waa kana hadda iskuulka ku hormaray shaambada kuwa dambe ku kala waa dambeynayaan marka alxamdulilah waa kana saas oo kusoo wadnaa shaqadeena shaambada kale aragan ku dhahay iyadoo carfeysa xumbeynaysa because haddaa ku yareysid dharkaag si fiican kugu dhaqaysa xoogaa waa ugu roonaanaana xumbo siyaadoo noqonaa weyna carfe dharkina nadiif haddana bii nadiifa ku raacsiine maasha allah saxaabtiida qaaliga hadda oredi banaanka imaaday anoo warwaray aa meeshaan taagan yaa waa kana dharkeygaa warwartay saa ujeedin meesha iwa kuwii cadaankana jigta aan ku dhaqay waa saaran yihiin kuwa iskuulka way saaran yihiin kadib baatiyaasha leebnoo dhiman ba
marka waa kan ahay kadib maxaa la sameeyay waa ilmiyaa soo kacay mashaariis maanta maasha allah tabaaraka fiidiyooga farxadiisa aan baaranay dhino farxadiisa wataa waa kan ahay ba ayuun ayuun quruxa maanta qada kari dhahay waxaan dhahay hooyooy wax baro saa u dhahay canjeero way dubi kartaa maasha allah ilaah hadiisa shaha waa karine baasta aan duumay karine maanta waxaan dhahay dalac bilaash sameeyaan dhahay wax walba qadad adaa karnay dayibay dhahday maama anina waa uduwe ma fahanteen dhacad waxaan leh hooyo sarin mindida iska ilaali gabar kartila iska dhig xay iska dhig maasha allah yaa ani iid camal markaa ahay aduu dhana dhabsiinay ma fahanteen maasha allah tabaarakallah iid ilmaha kenya joogaan kuwii iid ka weynaa 20 jiraaba cunto karis ka siinay oo iskuulle loo ordaa maho marka sabti axad waa masta waay cunugaaga haddee gabar waaye inaa wax bartid because dad ani waxaan arkay gabdho waaweyno dhowri 20 jira 30 jira cunto karisna ka siinay oo markii la aroosata cunto karis ka siinaa jiraan asxaabi ma fahanteen wax kar hadaada wax adi aa cuni karnay sameeyaan marka cunugaaga waa inaa xilliga oo guriga joog hoomaaga duu qorto casharkiis diyaar sakaaliyaal dhaha jikadaada geliya waa la bara maasha allah ayuuni hadda waa kana saas u sameeyaan dhooya qur-aanka ilaalina anina inay gubitan waa ka ilaalina ilaahay manoo gubi ilmaha laakiin waa la baraa saas u jarjaraan dhaha basasha gacantaana ilaalsa maama ma jirto basasha saase u jarjarnay markay nyaanyadeed ku shubatay mashiinta basashay sii jarjartay nyaanyadee shiidane wax walba awale fifiirin jirta mo marka maanta waxaa rabaa keligeed inay sameyso insha allah billahi kariim idinkana maasha allah soo qora ayuuna qurux waa kana biyar ku shubaan dhaa nyaanyaha ka badanin biyaha dhac wey shiidatay mashiinteeda yaa ilaa rabbi raxmaanu noo xafad ilaahay rabbi raxmaanu noo barakey awadka inta haysan ilaah si toonteeda kabsarteeda diyaarsanaysaa ani waxaa dhahay wax dhan hal mar diyaarsa kadib jikada dhac hal mar lay digsiga saarnay wax step step waay marka hadda jikadii ay maasaliid aanaa u qiyaasay wax yar saliidaa digsi ugu shubay waxaan dhahay basashaada ku shub basashaada ku shubnay nyaanyadeeda ku shubnay dalac bilaash easy waa inaa bartaa hadda xeeb taagantaa hadda kabacdi idinkoo jijiiftiina wax karinaa kari aan dhaa laakiin hanoogu gubnay walaalay ani cunug gubtaa adduunka ugunaa ilaahay manoo gubay nyaanyadee ku shubata hadda saa ujeediin dalac bilaash inaba caadi inay sameynay gabadheeda maasha allah suuga malaay waaye oo baasta lagu cunaayo insha allah qadada iidaa ku tuurtay anina mashaariida u kariy dharkeer dhaqaaye markaan soo kacay oo qadad gabadhee karisan kadib suuqaaba aadi doona insha allah dharkan inta dhima haddana waaba xabsaab iga bedeleysa markay hurdada kasoo kacday anaa bedelaay gu dhahday miyaa iska u shaqeyso waa ani dharkaa dhaqay mashaariidaa kariyay ayuuna quruxna qadadee karisay xabsan way sii dhimaystiray inta dhiman because suuqaa rabaa beri waxaa laga yaaba inaa meel walba la xero marka hal mar suuqa inaa aadaa rabaa insha allah berberoni basalaa loo baahanyaa dha maama suugada markay ku diyaarsanta kor aa ugu shubatid dhac waa kanahe yaa abaycaat waa tana maasha allah ilaah noo xafido ilaah rabbi raxmaanu noo barakee maanta ayuuna qurux qada karisaa cunaan ku dhahay yaa farxadeed mar soo koobi karo awal wax badan waa cuna canjeere duweysay subaxdi hadday soo kacday canjeerada waa baray birta subaxdi waxaan dhahaa iska dhaq canjeere si fiican u dub shaah kari waxaas dhan waa baray maasha allah marka gabadhaada adduunka loo beri aalasa joogaa qofkii hormaraa ilaaha og gabadhaad mar hadday 12 ku gaar 10 san hataa adi waa la handhaa laga tutusaa marka waa kana hadda kabsarta itoonta soo tuma suugada waa u gursatay waa ku darsatay maasha allah tabaarakallah ilaahay noo xafid ani maanta aad u faraxsanahay asxaabi gabadheeda cunto karisa gacanteeda ku karisa cunu bas dhaada qada dhe qada qurac way sameyn jirtay canjeerisha laakiin maanta waxaa ku faraxsanahay inay baasti iyo suugo malaa ay karisay digsiga dabka saaratay biyaha ka talka soo kuleysatay tartiib aan dhahay bismillah dhe ku shub anaa u duway ma fahanta iidoo ku shubayso dha cusbi yare ku darsatay saliidda biyahana waa yar wax yar ku daraan dhahay baastada bikoos ma isku dhigaysa waa in la tababaraa maano baastadae ku shubatay baasta makaroni dhadheer arun laakiin abaay gaaban waxay dalbatay kuusa makaroni ya jeceshahay makaroni lagu shubay yaa waa kaasahee suugadi waa kana hadda barbarooni ku darsanay marka barbarooni ku dartaa hadda alla aw malaaygin markaas aadan malaayga la soo xasuustay yaa dhac aadan malaayga ku darsanay maasha allah tabaarakallah yaa qadada macaankan ku dhahay carafta ayuuna qurux gacantaada ilaah ku baraka way macaan ilxun ku maaragto ilaah ku xafido way macaanay maasha allah idinkana asxaabi maasha allah da soo badiy geeg yaa maasha allah da soo badiya gabadhee suuga caalamiya karisa suuga special wallahi gabdho oo la qabo cuntadan karin karnaa joogaan anina aan arkay ma fahanteen marka ilaaha noo xafid caruurta kuu joogaan ha iska bartaana dhilaa gabar gurigeeda tagto cunto karisan ka seena dhibkeeday leedahay kasta waxa weydana ceebay ku tahay ma fahanteen hadaada cunugii wax la ii barnaa jika ma galaay
بريا ايبو وي ادي ماما دي اتاي غبا دادنا انت كرسكسين او حاجي ده تعنت وكر يا حاجي نفقه اي داد غبا دا اوغاي حد باس انا ميري اصحابي علشان تكسي وين واي دي هي سوا كعبس انا او ميري واكوش باس ميرك خلاص وحير بيه كدران داي كالي ارك واكنا هي دا هوي هذا تعد ميل نوا برا ميل نوا أو إلالنا because مركا كور لك سوق هذا ديك سوين كبير بس حتى أمي هو كدون تا وإلالنا مركا أنا كدي بس أنا أميري ساس للصعد أنت كلا إيه ده سمي ستة ما شاء الله تبارك الله يا وكسا هي سوق ده حد سري دكر سوق هذا وحير كوري جان ده ده وسمي نوسا ساس الله تبارك ده يا لابد بري أنا شادون كملو بلن قادم لابد براجو عنو جاب وفائدة أدونك محل ده أنت أجوك تتقبل ده هذا للصاحب قبل هذا صاحب للنقو وحول ببر ما شاء الله وكاس قدد هاد أنا سوق آدره قدد إذا صوت دي أرسنا يا قدد ده أنت أحي سينا ده إنا عنه لدن كذا ما شاء الله باس تفرفر إيه سوق معان إيه يا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله بري قبل إذا وحول ويسوم ويسوم كرتامو قدو قرق ده ده تدو إلا جارسيو يا معروة حب لا يستال قبل ده أنت معاني كرسال سده هورت العمل أنت معاني إنه كرسال روا فعل محل ده أما أفكار مكاره رسوا إن أسفالي وما إنه ده لين تي ده صوصرت موسكي ده صوصرت أنا هذا سوق هذا قدر ده وإنا أنا كو أنا أيه هذا حد القرآن وحمر ابنه ما لو بحنا مشاري وحل العاب خلاص أنا إلى يوم بناك هذا ربا مو واكنا ها كسود هذا قدر معانك بدن أيه نقول حسن ميسي ما شاء الله تبارك الله إلا أنه حفظ يا ما شاء الله دع موسكا سوجر لغلها لين تاذكو ميرو لغلها باس دا سوق دا الملايق الحمد لله شكرا الله إلا ربي الرحمن انت هي ست الزيادة انت هي سنن السهل أنا قن إلا هنو داوي إلا هنو بركيو فيديو قن هدو انسو قر سبسكرايب ده شير قري لايك صار أصحابي هلو بسو يا عو تشانل كا يا سبسكرايب ده واكنا هي قادتي واسي ديلو ينكو ده باش واجبن واجبس ور صاحبتي ذاك برت الى قير يا واجبن ناي ده واجبن ناي ولا جبن ماشا هذا صحن كوال ديلو معانك كو ده ما شاء الله تبارك الله الى قير رسي قبل دي ريست ما شاء الله قاد معانا انا ما انت قاد معان او عيون قرخ كرسي يا ما شاء الله ما شاء الله الى ودك نودا الى ودك ددك اولاد ربتن اولاد صالحين سي بارينا وكنا مركان قضي هدوا بحر واصحابتي دقيري نبدا دي الرجال السلام عليكم ماشي انا فديا قضي اسكو حبسدي انا لا اسكو مشغول سن ما ان وا دو غبدي قضاد ما ان وا تاغنا هوي ما اني اده وما عدان قضاد ما شاء الله هكا ساهي لي انت اذا اسكو دو خا ماشي انا فديا الحمد لله اذا كان سبسكرايب ده السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.